الحمد لله رب العالمين، نشكره ونحمده ونستعين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسيرك هرمرنت بيها خيراتك بيها مرت شرفك فرح بدن له هلكن لوغو تيمي مرت شرفك وسيرك هرمرنت بيها مدح نقماتك بقر محمد على عرب سلطان بكر عمر آذن جراد علي iyo madax baqmeedka kale ee heer sharaf ka halkan inoogu yimi ee hay'adda Safe Children dhamaan haweenka dhalinyarada wax garadka uqaasha iyo ee dhamaan waanu idin soo dhaweeyna waxaan idin ku salaaminaa salaanta islaamka iyo siduuha madaxtooyada oo isaguna ila jooga gobolada soo sanaag iyo togdheer Cismaan Cabdullaahi Muuse Soolane dhamaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Aan salaan ka dib halkan maanta waxaynu isugu nimi ummad tacab soo wada gashay tacabkeediina Ilaahay u najixiyay meel wacana maraysa is soo wada kaashatay is wada garab qabatay isku calool xaaratay wax soo wada hagaajisatay oo soo nadiifisay halka kan waxaa gruubka horumarinta balakhayr oo markii hore inoo bilaabay oo idi bilay iyadoo oo caqabado badan inaga hor yimaadeen oo dadka qaarkii na lahaayeen ama madaxdii markaa joogtay wasaaradu na lahaayeen war biyo malatan iyo iskaga taga ayaynu ka soo bilownay in aynu sarfayga biyaha qaadno meena saarka sameyno inaga oo sarfaygii qaadnay meena saarkiina sameynay dhaqaalana gacanta ku hayna dhammaanna ay tahay dhaqaalahaasi intaa markii aanu gacanta ku haynay horumarinta balakhayr waxay ay qabatay oo ay hoggaaminayaan salaadiinta iyo madax dhaqameedkii reer balakhayr oo isku duuban in ay la kulmeen oo u tageen wasiirkii markaa joogay biyaha wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ilaahay khayr siiyay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxdi markaa joogtay way ka aqbaleen wuxuu madaxweynuhu maalinta ku yiri madaxdi halka maraysay hal horta uu la yaabo war madaxda intan leega madax dhaqameedka ahay debeldig waxay noqotay wax ka duwan tuulooyinkeenni ama magaalooyinkeenni kale meel midnimo reerka wada leeyahay bay noqotay oo loo midaysan yahay waayo madax dhaqameedka maray wuxuu ahaa madax dhaqameed ka kooban beelweynta Habar Jacaleeya oo dhammaantii ah deegaanka Beledweyne dhammaantood ahaa kuwii ku dhashay Beledweyne marka Beledweyne waxay muujisay wax aad u ballaaran madaxweynuhu wuxuu markaa bal yidhi maxaa haysaan lacag baa la sheegay 150 ah isaguna wuxuu ballan qaaday inuu 200 ku darayo wuxuu markaa suldaanka ku yidhi 350 kaasiba ha bixin laakiin Beledweyne biyay leedahay iyo waa laga waayay labada midii keena ilaahay weyno hirgeliyay ilaahay casa wajallaahi weyno hirgeliyay waxaa markii dambe gacanta ku qabtay oo dhexda u xidhay oo qalinka iyo awoodda iyo tacabkaba geliyay wasiirka khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed oo si wanaagsan isaguna markaa gacanta wixii markii uu yimi wasaaradda lagu diirsaday halbowlihii ay lahayd iyo halkii uu lahaa mariyay gruubka horumarinta balakhayr wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka horumarinta khayraadka biyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed maamulkiisa agaasimayaashiisa iyo soo dhawayaashiisa dhammaan wuxuu dhammaan u mahad celinayaa cid kasta oo kaka iska kaashatay ceelka qodisiisa iyo hirgelisay iyo hay'adaha faraha badan leh ee wasaaradda lain ministerka u tahay ee dambe ee ina hawsha badan qabtay ee Safe Children iyo kuwa yoga kale la magacaabay iyo kuwa imika inoo jooga ee ay ka mid tahay Islamic Relief oo inoo bilaabaysa iyaduna hawlo kale dhammaan waanu u mahad celinaynaa haddii aan nahay gruubka horumarinta balakhayr madax dhaqameedka iyaga qurbajooga iyaga kuwa iyaga gudaha jooga ma yihiin qurbajoog keliya halkan waxaa jooga madax fara badan oo gudaha nala joogto halkan joogto shaqaysa waxaa ka mid ah Maxamuud Ismaaciil Afyare
وحكم إذا عبد حرسي وحكم إذا سلطان بكر وحكم إذا بقر محمود وحكم إذا عاقل عقاش هل كان فرد إذا فرحة بدن له عادي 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 بينما نقول شقيين نقول شقيين لما هو نوم مهد علينا وها أنو أنكو عيل ككهر جليني عيل كعبر كيس مانتا وأفر بقول لحدا يسديد وحنفلا يا إنا نقول ككوالين مثل لا رهيه هل كاسين بيها أقول تجني جروب كقربتشوك وحير جليني سر فيجا من أبصارك نقول كأو أن كأي بني دتك أو أن يسندي مل بنان أو أن عدكو حلين ها هذا قديست عيلك وحاسك كعشضي جروب كهرمرنت بالخير إيه حكومة الصومالي لان وسارة هرمرنت بيها أو هو جامن يو سيركو هذه آد بان لوجو مهد علينا وحمر كيد بينو شقوين كفرها بدن لينو قبتي هيادها أي وسارة لين من السرقة وطهاية كانتي أي وسارة هو جامن يسي إيه وسارة أو إسكاشنا يبا ينو قبتي شقوين كفرها بدن لها عيلك وقد بين أنا جو مهد علين تأكدب وحان وسارة كعد صرينا إيه دمان مضحة دقرنكا أن لبله لبله هنتيبه وهنقولي كيف الرينتري وحوجي بانو تريني إني إني نجاك مغناية عند قاليه هري أنت وسيرك واقع صرينا إنه نلاص صاره سأنا وقبلنا هرو مركب بالخير ما أنت ما وسيرتي هري على نلاقي بطي أي نكر ابني هوليه هري وتع نقولي لجورج مرتده وتعب كي أتغيب تأذكر كل هيد إن نجلا تعب كشيء تدم به هذا نجلا تعب كشنا wax ka wacan baan ugu qabanaynaa bal khair aan waxa aanu kalo ka codsanaynaa wasaaradda kaydka biyuhu waa wanaagsan yahay ila hadda laakiin waxa inagu yar kaydka xooluhu ka cabayaan kaydka magaaladu ka cabaysaa waa ku filan yahay kaydka xoolaha iyo booyaduhu markii subaxii la isoo hormaday waa ku filan waayeen ka waxaanu jecel lahay in ay idin qorsho loo sameeyo oo kaydka masaacida kale laga geysto وحنو كلو آد وسيرك وقعد صناينا داخل قد كل عيالك لو لواتيس وقبل جوان يجوا الرئيسية اللي بلهن شيء وهنقولي كيو الرئيسي داخل عيالك إنا إنه كهر مرينه وحصو سعر كيسة مجال هذا الدقم هذا بريديك لنا عيادة إذا وحبر الشدة عارف ما أذكر إيه النبض قليلة أو أيضا تانا نجا أقبشان مثلا هذا صدق حاسد داخل الله هلا إنا يوم قاعدة بيا بلارين كله أو أنت أيمك قبطين كبدان أنت وحنكو دافيا إن موضوعي وسارتة يعني نقعد تكوهيني وحنا لا تشوجا ولا لا تشوجا وسيركة أقسمها مدحتو يده هلا ما مرا مدحتو يده قبل هذا بريجا عثمان يدنا هذا الكلام مكان سنة سنة يا جوريجا كان استوى وس دولة دولستي أو دقالة بدن للجليي أو لقرحيي أيو قعمهين هي قعمه دولة دومر كان مل وعن لا إسلام دين حتى يعمل هول قبل نقطة isagoo hawlgab aanu nimi oo aan ino shaqeynaynin gudihiisana la gali karaynin wax badan baan ka qabanay lacag dhowr iyo 10 kun baan u gelinay ee waanu hagaajinado maanta waka ino hagaagsanay quruxda badan leh waxyaabaha aanu ka qabanay waxa kamida waxaan ku kordhinay dhismaha madbax dibadda ah dhismaha suuli public oo dadweynuhu leeyihiin ee guriga oo aanu meeting gareynay oo rinjineynay siliiga oo aanu ka qabanay isagana leerka oo aanu hagaajinay iyo solartiisa tangiga guudka ino saaran iyo systemka biyaha oo iyadana aanu isku xidnay gudihiisa oo aanu gogashi iyo saliidhihi iyo wixii aanu ka qaban karnay ka qabanay hawlo wanaagsan baan ku qabanay waana ka inaan facaya ee shalay iyo maanta tusaalaha cad ee nool ino ah midna waan idin sheegay reer Baldigo aga isduwaha maamulaha gobolada ee madaxtooyadu way naga tagaya waftigayaga la wuu tagaya guriga iyaba is dul oo la yar reer Baldiig oo awalba ku dul dayacmay guriga iyo reer Baldiig baa is dul oolaya wuxuu oran jiray baa la yiri Axmed Xirsi Maxamed Cawdi lahayn xaris sanax ka waraabiyay war guriga fagaarayse naga hagaajiyay baa la yiri faceka guriga naga hagaajiyay waa ardaag halkii la fariisay jiray war hadaydan ardaaga iska hagaajin ardaaga hadaydan iska hagaajino oo sidii shimbira u qaataan oo u baabo ceebteedka aad iyo aad baan idin salaamayaa een maamulaha waxaan ku codsanaynaa labada qof ee shaqaalaha ee guriga gacanta inoo ugu haynaya salarigooda inay wasaaradu naga qaado oo qabato deyrkii guriga in la raadiyo
dokumenti gurigu gogol iyo alaabo wixii u baahan yahayna in la qabto intaas aanu isagana ka codsanayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhamaantiin soo dhawaada wasalaamu calaykum